gudoomiyaha guud ee shirkadda Inda Power oo bixisa shirkadda leerka sidoo kale ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dalka Dr. Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo ka hadlay madal ay wasaaradda macdanta iyo tamarta Soomaaliland ay soo qabanqaabisay isla markaana ay ku dafuraysay mashruuca dib u cusboonaysiinta tamarta ayaa waxa uu faahfaahin ka bixiyay caqabadaha haysta shirkadaha waaweyn ee dalka ee bixiya adeega korontada kaliya wixii ay ka tageen maan ku dari doonaa si fiican buu noogu sharxay walaalkeen Sun Power sidoo kale waxaa jira imika shirkada arkiisa ka ee hawlgala oo ay ka mid tahay shirkada Tech oo iyaduna sidoo kale maalgashi ballaaran gelisay dhinaca solarka iyo dhinaca horumarinta iyo tayadaba waxaa la mid ah shirkada Gaafane oo iyaduna sidoo kale ku hawlan in ay kor u qaado tayada iyo serviceka ay bixiso waxaa sidoo kale la mid ah shirkada Indo Power oo iyaduna qaybo kala duwan oo renewable energy-ga iyo energy-gan kale aynu ka dhalino generators-kaba samaysa sidoo kale dhammaan shirkadaha qaranka Somaliland u bixiya adeega aasaasiga ah ee laydhka oo iyaguna dhammaantood halka ah inay soo dhaweeyaan wax kasta horumara oo qarankan gaadhay waxa xusid mudan haddii aanay jiri lahayn nabadgelyada dowladnimada maamulka iyo kala dambeynta qarankan uu leeyahay inaanay suurtagal noqoteen maanta inaynu halkan isugu nimaadno aynu ka hadalno arrimaha horumar waxaa mudan siyaasadda dowladda ee ah inay qaadatay free market iyo inay dhiirigelisay shirkadaha ganacsiga inay maalgashadaan dalkooda haddaanay boolasigaas jiri lahaynna suurtagal may noqoteen sektorkan horumarka uu sameeyey sidoo kale waxaa xusid mudan malaayiinka dollar ee ay geliyeen waxaa laga yaabaa inaynu maanta qayb yar oo aad u yar oo dibadda inooga timid aynu xafladan u fadhino laakiin waxaa xusid mudan malaayiinka dollar ee infrastructure-ka ah ee ka kooban underground infrastructure oo keebulo waaweyna iyo overheads infrastructure oo iyagoo aan cidna caawinin ay shirkadaha Somaliland maadaama shirkii 1991 Somaliland lagu qaatay uu ahaa self-reliance and self-determination go'aanka isku tashadeen isku tashigii hay'adaha kale qaranku ku dhismeen ayuunbu sektorkaasna ku dhismay kaasa mar walba xusid mudan cidda aan historiga ilaalina ma fahanto halkay u socoto waxaan jeclahay inaan laba arrimood ka hadlo oon ku kabo marka koowaad conceptka abstract-kan ka arkay World Bank-ka haddaan nahay sektorkan sida fiican ugu adeegay qaranka kuma raacsanin kelmadda odhanaysa revival oo ah wax soon la soo noolaynayo waxaanu leenahay electricity sector-ka Soomaaliland uu nool yahay kharash badan baa galay oo more than 50 times ka badan kelmiga gelaya oo leh resources kala duwan laakiin wuxuu marayaa aynu isla garanayo inuu marayo development waa la develop garanayaa waa la reform garanayaa laakiin not revival qodobka labaad waxaan jeclahay inaan arrin kale isla saxno oo ku saabsan statistics-ka oo runtii aan reliable ahayn markaynu judgment sameynayno argument-keen oranayno waxa aad u fara badan dhimashada uu leedku keeno waxaan umaleynayaa evidence-kaas ma hayno study rasmi oo la sameeyo la soo xigtay oo lagu compare gareeyo wadamada jaarka adduunka dhan waa ka dhaca dhimashada leerka meel walba waa ka dhaca wadamo badan oo jaarkeena waa ka dhaca waa la soo xigan karaa comparison baa la samayn karaa wax kastaaba riski buu leeyahay laakiin riski levelkeena hal study-a ma jirto odhanaysa study-gii la sameeyey intaas problem-ku halkaasuu taagnaa iminkana halkan uu taagay taa ma hayno marka yaa la soo qaadanin yaa la refer garaynin sources aan reliable ahayn Dr. Maxamed Cabdullaahi Maxamed oo dhanka kalena ah khabiir ku takhasusay dhinaca deegaanka ayaa waxa uu ka hadlay sida ay xil iskaga saaraan ilaalinta nadaafadda deegaanka iyagoo ka hortagaya diqowga hawada marka laga hadlayo pollution level waxa ay andaraa Soomaaliland waxay ku jirtaa victim-ka dadka victim-ka u noqday global warming ama pollution-ka ay wadamada reer galbeedku iyo wadamada warshadaha hor uga maray ay ku sameeyeen taa lafteedana afar generator waxaa lagu qiyaasay Somaliland 2500 average-ki aan laga sameeyey
إن لبا كوني شام بقوله فوسطة ديسل مقالد عكا سوا بحان استوريج كينا معلنتي can you believe إنو قفصو يستاقو لها دو بوليوشن ليفل كسول ماش ما تشيني نتوقنا سوا حينو توقنا USA مجمو بسوا حينو استعمالا كل ما ينبين استعمالا رونتي وحان قبا إلا قلش شقيو هيد دا environment قابل سن وزارة دا سيوهري لهيد برمامش كينو وهيلي لهين compensation محمد عبد الرحمن كلسن تي في هرقيسا كفرحي إهل كاقا سحابت هذا يقراب داضا ولسو ديك أبكا دهب شيل سياد سفودو اللعاقو قدرتو مركا أدلسو ديكتو أبليكيشن كا دهب شيل إهل لعاقا ديريسو استعمال كوركا خدمة لآن تأي تري فري وكو سهلية إن ستحتا تشيري وغور ريا إهل لعاق ديريسو آن وح خدمة أهلقا قادي ذهب شيل هول فضيدي هاجة مالية ديت.